duwan oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo qayb ka ahaa soo dhaweynta maanta loogu sameeyay magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaabkii loo soo dhaweeyay isla markaana sheegay inay maanta ay muujiyeen reer Burco isbeddelka dhabta ah ee ka jira dalka taasi oo ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee wadani mas'uuliyiinta kala duwan oo isugu jirta heer gobol iyo heer qaran ayaa waxa ka mid ah hadalladoodii sidan runtii horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkiigeena maanta dhex jooga maanta waan aad baan luqunta u taagayaa burcaan jooga magaaladaydii ah hadda anigu waxaan ka yimid meesha maygalowley mingalowley ilaa iyo burco calanka casuus haysta dadku way tuban yihiin halkaasaa la soo isugu soo baxay waxaan leeyahay taamamirta reer burco taageerayaasha weynta xisbiga wadani iyo isbeddel doonka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ilaahay ha idin karaamayo waana karaamayseen awooddiinni waa muujiseen midna waan idiin sheegaya maandhow 6-7 baan fadhiyay leexa iyo cayn laase iyo cayn maandhow laggii soo jabaan laylay bixiyaaye maandhow lib baan kala tagaa leexa dirireed qofka maanta sii eegaya inuu kulmiyo ku hadhaa indhihiisa u macalina wallaahi da dareenka shacabka Togdheer uu la mid yahay waa ka soo erfaana horreeyay waftiga jidkan kusoo jirna ma saakan burbur ka soo baxnay waad la socoteen dee safarka walaalay iyo wuxuu ka bilaabay gobolka Sinaag buu ka soo bilaabay awdal buu ka soo bilaabay murashax iyo salal waxaa kusoo xigsiinay gabiley dabeetana gobolka Saaxiil iminka Togdheer baan ku sugannahay jabaahirta isbeddel doonka ahayd dee wadda gobol walba way ka curteen marka dee burcada maanta dareenkeedu waad aragtaayo burco midaysan oo ku midaysan isbeddel doonka soo dhaweynaya musharax iyo waftigiisa hadda musharaxi daweyn soo gelaya waxaan ka dhigaa hablaynayaa in shacabka reer Burco sida ballaaran ay u soo baxeen ay murashax iyo waftigiisa u soo dhaweynayaan iyo dareenka ay muujinayaan Burcana waa xudun dee halboole ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah runtii meelaha jaangooyada doorashooyinka marka sanadkan waxa la filayay cod badan oo 200 kun codina uu yaala oo wax kala go'aaminaya waxaan dii rajaynayaa insha Allah sidii goboladii hore kale Saaxiil baa dashay arkaysan oo gobolka Saaxiil weligii mucaarad muu noqon war sanadka ka horow intii Soomaaliland jirtay gobolka Saaxiil mar kasta dawladdu raaci jiray oo muxaafid buu ahaa laakiin Sheikh Shalay wadarkiiseen Laaskeel wadarkiiseen Abdaal magaalada Burbur wadarkiiseen marka dee waxa weeyaan meesha Saaxiil ay noqotay isbeddel doon u maleynayaa in gobolada Bari iyo gobolka Togdheerna meel ku hadhay jirto بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي آدي أنت برعان وأنا غانا برعان هاي أوريجينال اللي هي برعان هاي نقول برعو مركة إسرادو ودات برعو ما أنت هو إسرادة جودهان برعو ده مو اسمه إسرادي آدي آد بلو سلو ويجي بقول كيما بقول سقير له وحماس له وقيمة له وصل عليه آدي آد بسيدو اللي سلو أنا أقول بربران وكنمي وأنا صور كعيني اللي هو الرجل السود وين كم دحين يقول سواء كيف هذا أنا هذا السود وين تقولتي هلك ودكان كيجي سأل لما لا يكرين بالسود كل ما يقول لعي وشبي أنت سو أنا أقول دور شان كتري سادة شان غانا طب إيش أنا غانا كل ما يقول روحي واللي بروح عن كم غيا إنه حزبنا ما نكون عه وايدت كيسي ولا ما نلاقي waxa halka jooga ee badana habar waliya habar jeero dee dhammaantii waxaanu hayn dee kulmiyaanu hayn maantana waxaanu nahay wadani ee gabigeyguma nahay hadduu ka baxsado inuu xisbinimadiisa dhaco inkastoo anigu jecelay in halkii udub waatii lagu aasay dhinaciisa in lagu aasaan runtii aan jecelahay aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa mar labaad telefishinka z b a iyo nuux wafdiga maanta musharax ciro uu hoggaaminayay iyo guddoomiyaha xisbiga wadani ay hoggaaminayeen maalmihii ugu dambeysay socdaalla ayuu ku marayay gobollada Saaxiil iyo Togdheer waxaa intaa ka horreysay awdal oo iyo galbeedka oo ku soo maray socdaalladiisii bariga ayuu berbere ka soo bilaabay berbere waad arkayseen fariin ayay direen reer berbera iyo reer Saaxiil shalayna sheekh waad arkayseen fariin ayay direen fariin muuqaal ah ayay u direen dadka ama ka midka ah xukuumadda ee deegaanada aanu ka soo wada jeedno ama madaxweynaha laftarkiisa oo ku tashanayay gobolka Saaxiil magaalada Berbera sidoo kale deegaankan Togdheer waxa uu isaga laftarkiisu ka mid yahay deegaanada uu madaxweynuhu isku halaynayo ee deegaankiisa uu maad aragtay doonayo inuu ku jiito arrimo qabyaaladeed iyo colaado la dhex dhiga dadka
deegaan ka nafarriintii ay direen maanta wadarkiisin markii hore waxa laga yaabaa inay dhinacyo ka gaar soo dhawayn jireen maanta cududii ama awl bari oo dhami markaa ay ku soo biirtay soo dhawaynta ee ay fariinta kala tustay ee Muuse Biixi iyo tiim kale jooga waxa ay noqotay gobolkii tog dheer oo dhami inuu soo wada dhaqaaqo meel aanu marno aanu weyno saacado badan aanu wadooyinka ku xadhimneen musharaxa laftirkiisa uu haftay marka socdaalka musharaxa ee walaaleeye maalinba maalinta ka dambeysa soo dhawaynta iyo taageerada ay ku soo biiraya waxaad arkiiseen musharrixiintii ama golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ragii ugu sareeyay ayaa sheekh shalay toole nala joogay oo isku casilay shalay toole xafladda dhexdeeda waxaad arkiiseen guddiyo kaambeyn oo uu dad tolkiisa ah u magacaabay inay iyaguna is casileen بسم الله الرحمن الرحيم هذه آد بان ودوهي مركو غو هريسا الهي با مهدل مركو لباد وحانو مهدل غيا تلفشن كا سي بي اي تعب كي يطيادة كل قران كي تموريو دي سومالي لان هل كان هدان تيتل كي كوب لابا وحانا هاي رسيتشر كا قبل كتوك دير ايو قبل لدى بري حسب يقو وداني مقا عيقنا وحلا علي محمد آدن ودد كوية قانان علي بچيني وحان آذي مركو روغو مهدل علين يا bulshada gobolka Togdheer ee halkan maanta wacdaraha ka muujisay waxaan dareenkayga aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii aan ka filayay iyo si ka sii badanba inay xaaladoodu tahay waxaan aad ugu qanacsanahay dareenkooda iyo midnimadooda iyo maanta waxaan warigood hore loogu arag inay maanta la yimaadeen waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa 100 iyo in ka badanba haddii aan u gudbo wixii aan ka arkay iyo wixii dhacayay marka laga soo bilaabo Soomaaliland ilaa meesha la yiraahdo Loobyacdo ilaa iyo maanta gobolka Togdheer uu marayo madaxweynihii rajada qaranka Soomaaliland mideeyihii qaranka Soomaaliland Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo telefishka codka Bariga Afrika Bro